kala duwan aksan daawadayaal waan markaa iyo barnaamijka neef falqaynta wararka iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda qodobada maanta wararkan ku daawan doontaan waxa kamida wararkii ugu dambeeyay xaaladda deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia iyo waliba wararkii ugu dambeeyay caalihii halkaas ka soo baxaya iyadoo khasaaraha iyo waliba tafaasiil aan idin ka hayno iyo sida wax u dhaceen dawladda Ethiopia arrinta markii ugu horeysay ka hadashay sidoo kale banaan baxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dawladda dalka Israa'iil ayaa ka soconaya magaalada Tel Aviv ee xarunta uu ah Yuhuuda madaxweyne Trump iyo wali waxa isku cunay duuman iyaguna ciyaartooda dalkaasi ugu caansan oo kamid yahay ciyaaryahanka dhinaca kubada gacanta ciyaare ee basketball loo yaqaan Mr. LeBron James sidoo kale aad wadayaal waxaad ku maqli doontaa dawladda Turkiga waxay ku qadhawaaqday iyaduna inay talaabooyin dhinaca cunaqbateynta ay saartay laba wasaaradood ama laba wasiir oo ka tirsan dalkaasi Mareykanka iyadoo kaga argoosanaysa jawaabna ka u ah hadalkii iyo go'aankii hore ee cunaqbateynta ay ugu saareen laba wasiir oo ka tirsan dawladda dalkaasi Mareykanka qodobadaas iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan dabcan waa maalinimo aaxada waa 5 bishii Agoosto ama bishii 8-daad 2018 kala kala barnaamijkeenii falqaynteed inay ruuxdeen aad ma sii aan ku bilaabo isla markaana aan uga horeysiiyay madaxweynaha dalka Venezuela Mr. Maduro ayaa wuxuu ka badbaaday weerar la sheegay inuu ahaa mid argagax dawladda dalkaas ayaa sheegtay in madaxweynaha oo ka qayb qaadanayay bandhig ciidamada ay ku sameeyeen magaalada xarunta oo ah Caracas ee dalka Venezuela uu ka badbaaday jug weyn oo meesha ka dhacday oo uu eekeed baa la yiri qarax la doonayay in lagu xiyeelayo madaxweyne Nicolas Maduro oo aad isku hayaan dalka Mareykanka magaalada Caracas ayaa mas'uuliyiinta halkaas ku sugan waxay sheegayaan in madaxweynuhu caafimaad qabo isla markaana isaga waxba gaarin asagoo markaasi ka waramayay xarunta ciidamada qalabka side ee lagu dabaaldegayay 81 guuradii ka soo wareegtay kolkii ciidamada la yiraahdo Peruvian National Guard la aasaasay wararku waxay intaas ku darayaan in madaxweynaha uu arintu ay ahayd ama ay daarneed isku day la doonayay in lagu qaarajiyo ama looga taqaloso taasina waxay ka dhimisay kadib markii dhawaanahan oo dhan dawladda dalka Mareykanka ay cadaadis xoogan saaraysay saraakiil military ka tirsan oo ay doonaysay in ay markaasi talaabo ka qaataan madaxweynaha arinta ayaa waxay u muuqatay markaasi weerar iska cad waxaana la arkay ayada oo hal mar asagu madaxweynaha oo toos u qodbeenaya ayaa waxa la arkay ayada oo hal mar ay booday xaaska madaxweynaha oo markaasi qabsatay mid ka mid ah saraakiishii meesha taagnayd hase yeeshee waxa uu madaxweynuhu ahaa mid asagu aan fariirin balse waxa muuqatay in ciidamadii u qodbada u jeedinayay ee dhoolatuska meesha ka waday iyaguna ay kala yaaceen arrinta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta amniga qaranka ee dalkaasi oo iyaguna sheegay in ujeedku ama uu ahaa ujeedada ugu weyn ee ahayd in madaxweynaha meesha lagu dilo balse uu ka badbaaday TV-ga qaranka ee dalkaasi ayaa waxaa la hadlay mid ka mid ah madaxda dalkaasi oo ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka ama aqalka sare ee dalkaasi baarlamaanka Dado Copelo Mr. Copelo ayaa ugu baaqay dhacdada inay ahayd mid markaasi argagixiso oo la doonayay buu dhir kooxo wax qarboda oo military-ga dhexdiisa aan ahayn buuri balse u shaqeeyay bun mucaaradka cadawga ah in ay dalka ku burburiyaan dawladdu waxay sidoo kale sheegtay madaxa dhinaca markaasi warfaafinta u qaabilsan dalkaasi Venezuela ayaa wuxuu la hadlay wakaaladda wararka loo yaqaan Telesur ee dalkaasi Venezuela wuxuuna u sheegay madaxweyne Maduro asagoo ku hadlay afkiisa uu yahay mid caafimaad qaba isla markaana hoygiisa uu ku sugan yahay wuxuuna qaranka u sheegay inay u diyaar garoobayaan dagaal la iskaga celinayo kuwa u adeegaya balay dalka shisheeye dalkaasi ayaa cunaqabtay waxa saaray dalka Mareykanka tan iyo intii madaxweynaha dalkaasi Maduro uu diiday inuu calaqaad hagaagsan la suubisto dalalka Mareykanka iyo kuwa reer galbeedka oo dhan wuxuuna saaxiib dhow ka dhigtay dalalka Ruushka, Turkiga iyo dalka Shiinaha. Halkaan kala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda dalka Qabiiga Kooriyana wuxuu ku dhawaaqay in dawladda dalkaasi Mareykanku ay sameeyeen laba online ku saabsan inay bari furto dhammaan dadaalada nabadeed ee la doonayay in lagu soo afjaro hubka nukliyeerka sida daran wax u gumaada ay doonaysay Qabiiga Kooriya inay ka jawaabto. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qabiiga Kooriya oo ka daba hadlay shirka uu ka hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo ka socdaya dalkaasi Singapore ayaa waniga Reunion ayaa wuxuu sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay ka daashay balanfurka Mareykanka isla markaana cadaadiska Mareykanka uu ku dhawaaqay gaar ahaan xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ku celiyay inay tahay in Waqooyiga Kuuriya lagu dhoojiyo cunaqabateynta isla markaana la saaro cadaadiska dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha uu ka turjumayo laba wajeelnimada iyo in aysan meesha ka muuqan bay raadiyeen niyad wanaagga ay la timid Pyongyang.
Washington ayay ku eedeeyeen in ay bari furayso dhamaan dadaalada hubka nuclearka xalka loogu helayo wuxuuna ka digay in qoyga Kuuriya is dhiibi doonin. Sidoo kale wuxuu u sheegay in labada hoggaamiye kulankoodii bishii June 22-keedii ka dhacay Singapore uu noqonayo mid halbacaad lagu lisaayo haddii Mareykanka uu sii wado cadaadiska iyo loolanka uu ku doonayo inuu dalka Mareykanka inuu dalka waqooyiga Kuuriya ku godoomiyo isla markaana ugu sii hayo cunaqabataynta halakaysay nolosha guud ee dadka reer waqooyiga Kuuriya. Dawadeysha qiimaha leh, halkaan nagala socotaan warfadhi media haatan Turkiga. Dalka Turkiga ayaa wuxuu ku dhawaaqay in madaxweynahooda Recep Tayyip Erdogan oo ka hadlayay shirka golaha baarlamaanka xisbigiisa gaar ahaan haweenka laga soo doorto xisbiga AK Party oo ururka la yiraahdo Justice and Development Party la yiraahdo AK Party ayaa wuxuu sheegay in ay dowladdiisu go'aansatay inay cunaqabateyn la mid a tan la saaray labada wasiiradood wasiiro ee kala ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Turkiga mid lamid a la saaro dhigagooda dalkaasi Mareykanka. Mr. Erdogan ayaa wuxuu yidhi waxaan soo rognay islamarkaana aan doonaynaa inaan ku dhawaaqno in labada wasiir iyo hantidooda Turkiga ka taalla ay xanniman yihiin islamarkaana cunaqabateyn saaran tahay waa haddii ay jirtay. Wuxuu intaas ku daray madaxweynuhu in ay ilaa iyo tan iyo shalay habeennimadeedii ay iscelcelinayeen islamarkaana ay suubinayeen ayuu yidhi dulqaad saaxiibtinimo, balse wuxuu sheegay in Mareykanku uu go'aansaday inuu cadaawad qaato. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi haddii hantida wasiiradayada Suleyman Suuno iyo Cabdilxamiid Gul la xanibay kooduna way xaniban yihiin hadda laga bilaabo. Wuxuu sheegay in dadka Mareykanku haddii uu moodayo buu yidhi wuxuu yidhi kuwa ku fikiraya buu yidhi in Turkigu buu yidhi ama dadka Turkidu ay marka loo hanjabo ama loo cagajugleeyo ay dib u fadhiisanayaan waa kuwo aan aqoon buuri qaranka Turkiga isla markaana aan xog fiican ka haysan taariikhdanada. Xogayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlüt Cavusoglu ayaa isaguna dhankiisa wuxuu sheegay in hadallada Mareykanka kasoo duulaya ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, isagoo kasoo baxay telefoon uu kula yeeshay xagga khadka telefoonka ama wadahadal uu khadka telefoonka kula yeeshay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayuu wuxuu sheegay in ay sidoo kale ku kulmeen shalay magaalada Singapore isla markaana ay maalinimadii maanta wada hadleen balse aysan wadahadaladu ilaa haddana xog soo naasacadaan. Dhanka kalena xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in kulceliska iyo wadahadalada socda ee xoogan ee u dhexeeya labada dal ay ka tarjumi karaan in labada dal ee cilaaqaadkoodu u yahay maguuraan, wuxuuna sheegay in ishaynta muuqata ee labada dal Mareykanku uu mar walba qaboojin doono. Mr. Pompeo wuxuu sheegay in labada dal ay yihiin xulufo dhab ah, hase yeeshee Mevlüt Cavusoglu wuxuu ka digay in Turkiga aan laga fulin inay u soo jeedaan Mareykanka iyo weliba dalalka kale balse laga filo wadahadal iyo weliba ixtiraam siman oo labada dal ay ku wada hadlaan ama ku wada xaajoodaan. Dalka Israa'iil waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan qof magaalada xarunta waa Tel Aviv halkaasoo ay dadku uga soo horjeedaan go'aankii dhawaan baarlamaanka Knesset la yiraahdo ee Israa'iil ee Yuhuuddu ay ku ansaxsadeen in dalka iyo dhulkaas oo dhan ay leeyihiin dadka Yuhuudda haysta ama caqiidada Yuhuudda ama diinta Yuhuudda aaminsan. Kumanaan kun oo dad oo Tel Aviv isugu soo baxay sabtidii shalay ayaa waxay isoo bandhigeen sida ay u diidan yihiin go'aanka Israa'iil ay soo saartay xukuumadeeda gaar ahaan baarlamaanku. Dadkan ayaa waxay isugu jiraan dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta iyo kristaanka iyo sidoo kale dad yuhuud ah oo iyagu diidan waxa ay ugu yeedheen tallaabooyinka cunsuriyadda ah ee baarlamaanku qaadayaan iyo weliba tallaabooyinka dadka lagu khasbayo in xuquuqdooda lagu tirtiro gaar ahaan kuwa muslimiinta kuwa kristaanka ah ee ku nool dalkaasi islamarkaana haysta dhalashada. Dhaqdhaqaaqan ayaa loogu yeedhay markaasi waxaa loogu yeedhay sinaanta dhammaan dadka oo ah halku dhega markaasi banaanbaxayaashu ay siteen waxayna isugu soo baxeen waxay banaanbaxooda ahaa mid nabadeed iyadoo lagu qiyaasay dadka kasoo qayb galay inay gaarayaan ugu yaraan 80,000 oo ruux. Dadku waxay ka digayeen in dowladda dalkaasi ay tahay inay ka noqoto go'aamada noocaas oo kale. Dadka arrinta sida weyn u diiday ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha isaga laga awoodda badan yahay ee dalkaasi Israa'iil Ruvin Rivlin oo sheegay in aysan taasi u hiilinaynin ama aysan waxba taraynin halganka Israa'iil ay ku doonayso in ay amnigeeda ku socoto. Dadka muslimiinta ah ee carbeed ee iyagu dhulkooda lagu dulhabsaday ee reer Falastiin ayaa ka ah 120% dadka dalkaasi Israa'iil. Sidoo kalena waxaa hoos loo dhigay doorkii luqadda carabigu ay kulahay dalka kolka ay timaado inay ka mid ahayd luqadaha qaranka ee dalkaasi Israa'iil. Arrimahan oo dhan ayaa waxay sii murjiyeen xiriirkii diblomaasiyadda u dhexeeyay dalka Turkiga iyo dalkaasi Israa'iil. Dalka Turkiga kaliya ayaa noqday dalka kaliya ee ka tirsan caalamka Islaamka ee arrintaasi cambaareeya, waxaana madaxweynaha
hadalkaasi Turkigu uu eray bixintii ugu custeed uu isticmaalay xukuumadda Tel Aviv oo ugu yeeray inay tahay dalka adduunka ugu xun uguna cunsurisan taasoo cirka ku shareertay xiriirkoodii awal balabada dal ee madmadowga xoogan uu ka jiray. Taas ayuu Israa'iil ay ku jawaabaysay ayaa waxay bilowday hawlgal ay kaga hortagayso dadka reer Turki ee kasoo qayb gala ama soo dega magaalada barakeysan ee Qudus iyadoo dad badan halkaasi ka celisay. Wararku waxay sheegayaan in ay taas ay ku tirtirsiyeen sirdoon ka tirsan dalalka Carabta oo ayagu haba yaraatee aan wax celcelina ka geysan arrinta Israa'iil ay ku dhawaaqday inay leedahay dhulkaas islamarkaana ay yuhuudaysay gebi ahaanba. Daawadayaal, wararkii iyo warbixinnii dhinaca dunyada ayaan weli kala socontaan Hurfadi Media. Haatana Saudi Arabia. Dalka Saudi Arabia ayaa wakaaladda wararka ee dalkaasi gordhowtay waxay ku dhawaaqday in wasiirka tabarta ee dalkaasi Khalid Al-Falah uu sheegay in dib loo furay isla markaana dib loo bilaabay howlihii gudbinta shidaalka ee marinka Babul Al-Mantab ee isku xira badda Cas iyo weliba gacanka cadmeed. Warka qoraalka uu soo saaray la soo mariyay wakaaladda wararka ee loo yaqaan Saudi News Agency ama ISBA ayaa wuxuu sheegay Mr. Falah in gebi ahaanba dowladdu ay qaaday cunaqabataynti iyo weliba wuxuu yidhi dib u dhigistii dib loo dhigayay markaasi in maraakiibtu halkaas ay maraan. Warka qoraalka wuxuu intaas ku daray in xanibaadda loo joojay kadib markii bishii July 26-keedii ay weerar la kulmeen qaar ka mid ah maraakiibta saliidda ceeriin sida ee deegaanka maray, halkaas Babul Al-Mandab oo ah asagu marin ka kooban 20 kilomitir oo keli ah ayaa haddana wuxuu muhiim u yahay ugu yaraan 18 kun oo markab oo maalin walba halkaasi ka gudba, kuwaasoo ah kuwo markaasi uu isaga kala goosha caalamka oo dhan, gaar ahaanna isku xidha Asia, Yurub iyo Yurub, gaar ahaan marinada caalamiga ah ee badda Cas iyo gacanka cadmeed. Wasaaradda waxay intaasi ku dartay in go-aanka lagu sii daynayo baa layidhi maraakiibta, isla markaana ay taasi kala xaajootay qaar ka mid a dalalka caalamka oo ugu baaqay in saliidda cirka isku sii shareertay awgeed ay tahay in la dedejiyo arrintaasi. Kooxda xuthiyiinta ayaa horey ugu garaacday gantaallo maraakiib saliid ceerin sida umray oo Turki oo ay leedahay Saudi Arabia, taasna waxay runtii walwal gelisay baahida dhinaca shidaalka ee dunida iyadoo qiimaha shidaalkuna cirka isku shareeray judhiiba. Dhanka kalena waxaa muuqatay in kooxda xuthiyiintu ay dadaal xoogan ugu jiraan in ay burburiyaan baa la leeyahay dhammaan hantida ay leeyihiin dalalka Sacuudiga isku taga Imaaraadka Carabta. Dhowaan kooxda xuthiyiinta waxay sheegtay inay ku weerartay diyaarado drone ah oo sida gantaalka kale loo suubiyey magaalada xarunta u ah dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta Abu Dhabi, gaar ahaan garoonka caalamiga, waxayna wacad ku mareen inaysan fadhiisan doonin ilaa iyo inta ay jilbaha dhulka ugu dhufanayaan dhaqaalaha dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Saudi Arabia. Saudi Arabia sidoo kale waxay ku guuldareysatay olole ay doonaysay in dunida oo dhan ay ku qaado kooxda xuthiyiinta oo looga sifeeyo ama looga eriyo deegaanka. Hase yeeshee waxay moogyihiin in dalalka caalamku aysan haba yaraatay waxbateeda u hayn inay dagaal la galaan kooxaha ay ka mid yihiin xuthiyiinta iyo Xisbullah oo kale, kuwaasoo inta badan dalalka reer galbeedku ay u arkaan inaysan ayaga khatar weyn ku haynin, isla markaana ay culayska iyo weliba kan siyaasadeed iyo kan amniba ay saaraan dalalka carbeed un. Hase yeeshee dalalka carbeed un baan arrintaas weli fahmin, oo dabcan aysan ka dhaadhicin in siyaasadda caalamka isku jabinta caalam islaamka ay tahay mid ka dhigan dalalka reer galbeedka istaraatiijiyad fiican oo ay gaadheen. Dabadeed qaybta dambe wararkii iyo warbixinnada aad maasiyada ha maganin.